halkani waa barta aan kulenahay youtube-ka ee nuxurkawararka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaaliya ayaa halkan kuu soo gudbinaya ee soo dhawo daawade beesha hawiye oo hub iyo ciidan u dirtay somalilan dagaal ka qarxay hawiye iyo daarood dhexdiisa irirsa maala ma dhabbaa inuu midoobay tallaabada jabuuti ee hubka loogu diray somalilan oo la ammaalay villa soomaaliya si dadban ayay u taageertay muuse biixi kulankii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay muqdisho suldaanka irasamaale ayaa afka furtay somalilan iyo khatuma sted maxay isku hayaan ma dhul madad mase dana gaar ah barnaamijkan ayaan kugu soo gudbanayaa muuse biixii xukuumadiisa go-aan culus ayay qaadatay soo dhawaada haddii aan nogu cusuda daawada nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halka yn agu soo gudbino wararka iyo warbixinad ug soomaaliya iyo caalamka intiisa kale hagaag aynu ku bilowno dagaalka ka soconaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa noqday mid wejiyo badan yeeshay islamarkaana laga bixiyo fasiraad ama turjubaad dhowr noucah ciidamada maamulka somalilan markii ay dagaalka tooska ah la galeen ciidamada khaatuma staite ee ku sugan halkaasi waxaa dhacay isbedelo iyo tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday dowlada federaalk ee soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay dagaalkaasi waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in la maqlo dagaal ka soconaya halkaas islamarkaan waqtigan la isku dilayo xukun iyo waxyaabo lamida madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya mar uu ka hadlayay masjid shuhaada oo ku yaalaa vila somaliya dhexeeda waxa uu sheegay in colaada ka soconaysa halkaas loo baahan yahay in lagu qaado jawi degan oo nabdoon wadahadal iyo wadaxaajoodna lagu dhameeyo wax walba maalmihii hore baaqiyo arrimahaas dhaaran ayaa soo baxaya oo la xayro dagaalka laascaanood balse ugu dambeyn waa laga aamusay villa soomaaliya marnaba kama aysan tacsiyeen oo kama aysan hadlin tacadiyada tooska ah ee somalilan ay ka geystay halkaasi iyo kuwa lamid a sidoo kale kama aysan tacsiyeen dadka sida joogtada ah loogu dilaya laascaanood waxa ay taas bedelkeeda qaatay go-aan ah in ay ka aamusto codayaasha dhaqanka ee beelaha daarood iyo waxgaradkooda ayaa dhankooda bilaabay dharaqyo xooggan oo ay uga gurmanayaan walaalahood reer dhulbahante tallaabooyinkaas waxay noqotay mid laga shakiyo islamarkaana abuurto qalqal siyaasiyad oo hor leh iyo in beelaha qaar ay ka shakiyaan in lays hubeynayo magaalada muqdisho waxaa ka dhacay kulan xooggan oo lagu taageerayay dagaalka halkaa ka soconayo in markaasi ay ku saxan tahay maamulka somalilan kulankan oo la sheegay inay soo qaban qaabiyeen qaar kamid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha irirsamaale ayaa uga horeyn waxaa lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuryada jabuuti ismaaciil cumar geele somalilan ayaa la sheegay kol hore in hub xooggan uu soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuryadda jabuuti ismaaciil cumar geelle hubkaas ayaa kasoo gudbay xadka ay wadaagaan somalilan iyo jabuuti arintaas markii ay dhacday kadib si aada ah ayaa looga hadlay oo waxaa la sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ismaaciil cumar geele uu waktigan hub ku wareejiyo somalilan iyada oo la ogyahay in xaalad dagaal ay ku furan tahay siyaasiyiinta iyo maamulada beeraha daarood ayaa arrinkaas si aada ah kaga soo horjeestay iyaga oo sheegay in taas ay la micno tahay inuu markaasi jabuuti hurinayso dagaal ka qarxaa soomaalida dhexdeeda arrimahan oo in muddo ah banaankaiyo isla markaan sabaabo kala duwan loo qarinayay ama looga hadlayay ayaa haatan noqday kuwo markaasi laysugu marno sheegto ama laysugu ammaano kulan ka dhacay muqdisho ooodayaashu ay ka hadleen waxa ay sheegeen in ay ammaanayaan doorka shariifka a uu qaatay madaxweynaha jamhuuyadda jabuuti ismaaciil cumar geele kaas oo si cad u taageeray ciidamada maamulka somalian hubna ugu deeqay talabadan ayaa dhanka kale waxay noqotay mid si aada kaga caraysiisay ama ay kaga xumaadeen waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha daarood talabadan ayaa dhanka kale muujinaysa in ismaaciil cumar geele uu qaatay go-aan ah in markaasi uu qoorta isku geliyo ama uu isku diro beelaha soomaaliyeed ee haatan nabadda e ay ka dhexayso ismaaciil cumar geele ayaa la sheegay in lagu yiqiin ama lagu ogaa in markaasi uu ka dhex shaqeeyo u qoorta isku geliyo beelaha soomaaliyeed sida qaarkood haatan ay ha e ku doodayaan dhanka kale suldaanka beelaha irr somaali ayaa waxa uu sheegay in intan kabadan aysan aqbali karaynin tallaabooyinka la qaadayo ee dhacayo waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi qalqalgeliyay dalka soomaaliya waxa uu sheegay in waxaa ka dhacaya muqdisho ee dhibaatooyin ay ka dambeeyaan beelaha daarood wuxuu carabka ku adkeeyay in waxyaabaha qalqalka ah ee ka dhacaya magaalada hargeysa ay saab u yihiin oo ay ka dambeeyaan beelaha daarood waxa uu sheegay in waxaa haatan ka soconaya laascaanood ay yihiin kuwo qalqal gelinaya qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ay ka dambeeyaan beelaha daarood tallaabooyinkasu sheegay dhammaantood inay yihiin kuwo waktigan aan loo baahnayn oo markaasi muujinaya oo ay tahay in laga hortago isaga oo hadlayo waxa uu yiri nabadda haddaad adigu barido dhinaca kalena uusan nabaddi kula garanayn dee nabadda meeshaa ka dhalan mayso war dirow haddaada adigu isdifaacayn cidku daynaysa lama arko wallaahi bilaahi tallaahi gabadhayada wiilasheedu intay noo joogaan inaan hargeysa iyo muqdisho nasanayn waxaa dhibka hadda muqdisho ka wadaa waa iyaga waxaa laascaanood ka wadaa waa iyaga waxaa hadda jaarsisa ku duulayaa waa iyaga niman aisaaq la yidhaaho kalabaroo bar etoobiya ay degaan suldaanka hadda halkaa nala fandigao suldaanka guud toddoba awowoo isku xogta waxay ku aadsan yihiin

a yeeley cid ila rabta ama nala qaadaysa nabaddii maay jirto soomaaliduna waay ku maamaadaanabad labaryaanabad maaabada hadaad adigu barido dhinaca kalena uusan nabadi kula garanayn nabad meeshaa ka dhalan mayso in laysla garanayaanabaddudadaaa rabaa inmwduuaygakaga hadlo arinta meeshaa laleeyahay dowladdegaanka soomaalida loola baxay ee kililka hanaad waxaa ka jira history hore iyo mid dambe oiyo midda maanta taaganba inaan ka hadlaan doonaya horta waxaan idin sheegayaa anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ururada soomaalida ethoobiya aasaasay waktigii sagaashamaadka waan joog weliba waxaa ilaahay noogu gargaaray dadkii dastuurka etoobiya wax ka qoray ee qodobka sodon iyo sagaalaad self determinationtersession inaad qoomiyaddii xaquuqdeeda meel looga dhaco inay ka go-i kardho etoobia oo ka madax banaanaan karto aytalinteeda u madax banaanaan karto ilaa heergoitaan qodobkaa soddon iyo sagaalaad annagaa ku darsane dastuurka aa waxaa kaloon sheegayaa qodobkaa markaanu ku daraynay waxaa layidi etobia maxaa laga dhigaa etobiasaaal state halaga dhigqmiyadaa qaomiyada soomaalida state ka mid a stediyada etoobiya halaga dhigaala yi dad baa diiday oo xabad riday oo ka dagaalamay oo yidhi soomaaligu waa hal qolo aabbahood nalama yidhaaho samaalnbaa la yidhaha dadkaas annaga ogaadeenbaanala yidhaahdaae dastuurka stateka magaciisa ogaadeenyahanala kaga dhiga yidhaahdeen wixii loogaabaa ka dhacay markii dambena iyagaa ku faadayo waxay iska samaysteen inta maamulkii soomaalinimo ku qabsadeen un ku siinay ma degmooyin dhagax buur oo kalea dhowr iyo toban degmo baa la leeyahay gaashaamo misraaq baa ka weyn dhagaxbuur oo ka bobuleyshin badan oo ka dad badan waxa meeshaa ka jira waa dulmi sida aada maqlaysaanba kaasi waa suldaanka beelaha erar samaale oo si cad u sheegaya in dagaalka ka socnayn laascanood loo baahan yahay in beelaha daarood oo markaasi mid a ay ka qayb qaadanayaan loona baahan yahay in beelaha hawiye iyo dir ay si isku mid a uga qayb qaataan daawadee halkan waa nuuxulka wararka haddii aada nagu cusubtaa nagu soo biir amaan allah